horta waxa weeyaan aqabada koobaad waxa weeyaan xukuumadda Soomaaliland iyo madax dhaqameedka ayaan xidid lahayn oo xukuumadu waxay jirto iska ilaalisay ragii dhaqanka ee arrimaha intaanay dhicin wax ka qaban jiray ama geli jiray ama farsamadeeda yaqaanay inay waxna weydiiyaan lana tashadaan laakiin adiga dabcan taas waa adiga kaliya aan filayaa hadda odayaal kale anagu sheegaya mana arkinin xiriirka wuxuu yahay maya way ila qabaan madax dhaqameedko dhani way ila qabaan waanu iska warhaynaa way ila qabaan cid kale iska daayay madaxweynaha suldaankiisa khaaska ah halka aynu kasoo laabanno haye ku ekow su-aasha aynu halkaa kasoo laabanno hadda madaxweynuhu nalama joogo xukuumaddiina cidna nagalama joogto macnaha waxa weyaan horta arrinka Somaliland markeeda horeba dhaqan baa lagu dhisay iminkana waxaan dhaqan iyo wadahadal ahayn ay ku soconaysaa oo xoog kuma soconayso waxaana qabaa madaxweynuhu Somaliland khaladka weyn cidda gelisay ee ku riixday waxa weyaan raggii wasiiradii wafdida ahaa ee yimi xukuumadu waxay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto markii ay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto dadkana cadhadeeda la dejiyo odayaashoodana u yimaadaana wada hadlaan xukuumaddii wasiiradii waxay ku soo noqdeen xamdi bay degeen magaaladay dhex degeen laba ciidan oo iyo dad cadhaysan iyo dowlad aan markaa shacabku diidan yahay inay isdhex hurdaan cid amnigooda qaadi karta ma jirto fidmadu si yar bay u bilaabantay marka waxaa majlisiga lagi galay khaladkaa galay wasiiradu inay gooj cadde wada tagaan oo ciidankoodana magaalada ka saaraan bay ahayd khaladku markaa saasaan u qaybsanay markan dambena iminka waxqabadkeeda waxaa lagu xallin karaa dhaqan baa lagu xallin karaa ee arrinkan xoog iyo ciidamayn iyo dowladeyn laguma xallin karo waayahay marka dabcan hadda Somaliland waxay sheegtay inay u dirayso odayaal laakiin dhanka kale waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen wax nala soo xariiray ama nala soo hadlay ma jiraan arrinta adigu maxaad kala socotaa horta xukuumaddu inay odayaal magacowdo waxa weeye way ku khaldantahay dhaqan soomaaliyeed baa jira dhaqanka soomaaliya haddii laba qolay maqaasho ay isqabato waxa weeyaan cid dhexdhexaada dhexgashay labada qoliba kalsoonideeda siiyeen laakiin dowladdu hadday dowladeynaysa shacabkani dowladnimadoodii way diideen inay adeecaanna way diideen maxaa qaladaa haddii Soomaaliland ay rabto tusaale ahaan in arrinta xal laga gaaro oo odayaal loo diro soo kuma saxna in odayaashaasi ay doorkooda qaataan oo kala hadlaan dhinacyada kale ama odayaasha kale in xal la raadiyo horta odayaashu dowladda farsamo weydiin mayaane odayaasha dhaqanku waa rag farsamo yaqaana khibrad u leh arrimaha soomaalidana xaajo kasto cakiratay soo gashay arrin ogoba ayuu madaxweynuhu sameeyey gogasha haddii idin wax dhigayso ragga dhaqanku iyagaa ka wada hadla xaggee la dhigayaa sidee loo dhigayaa iyagaa wada hadla ergooyinkuna iyagaa isqoorta waxa weeyaan ergo salaadiin oo madaxweynuhu qortay oo isagu hebel oo taabo hebel oo taabo ishada kana ku dhabar jilcsaneen madaxweynaha boqor cismaan waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha haddana lama joogo fadlan aynu ka wada hadalno xaaladda laascaanood waxaad moodaa inaad ku soo celcelisay madaxweynaha marka madaxweynaha inagu hadda ma difaacayno isagana halkan ma joogo marka adigu aynu ku ekaano qodobka adoo raalli ah aniga laftaydu farsamo un baan ka hadlaya hadda inaan dhaliilo madaxweynaha iyo xukuumadda umaan soo gelin hadalka waxaanse leeyahay inay xaajadu ku aboon tahay sidee wax looga qaban karaa markaad tiraahdo qoladani way diiday waxay ku diiday masaxdaa mise waa khalad wadade u habboonayd intaa la isweydiiyo waa tahay lakiin haddaan hadalka igu xidho kuma macnayn karayo haye maxaa habboonaa marka maxaa habboonaa adoo soo koobaya madaxweynuhu waxay ahayd reer waliba waxa weeyaan madax dhaqameed baa Soomaaliland wada jooga waa la isyaqaanaa dadkana dad isyaqaan weeye inuu isagu xaajada halkaa ka fadhiisto iyo gogoligeeda iyo meesheeda iyo dabakakaxaynteeda dowladdu si ay khaladkeeda u qiiratay wixii markii hore meesha ka dhacay inay tahdo anagu waan khaldanay xaajadu intayadi way dhaaftay madax dhaqameed oo wax qabta madax dhaqameedku markaasuu madax dhaqameedka kale leh xidhiidhi lahaa markaasoo ilaa haddeer mahabeen iyo maalin waan wada hadlaa madax dhaqameedka kale laakiin haddii madax dhaqameedkii isugu nimaadnaa haddii madax dhaqameedkii iyagii ay aamuseen oo wax tallaaba ay qaadi waayeen soo maahan in lala hadlo mihadeer ma qaadi waayeen madax dhaqameedku intaasu jeermay madaxweynaha u yimaadeen ayada arrinka tala laga sii diiday inuu arkaba hadda waxaad leedahay ma difaaci karaa ka hadlin anu waxaan jecelahay arrinka madaxweynaha iyo waxa weeyaan madax dhaqameedku mara tala kalama habsaamin arrinkana way fudaysay wax looga qabto xukuumaddu iyadan madax dhaqameed u baahnayn baahir yaale waqtigiisii lixdan madax dhaqameed u diray laascaan u diro arrinka soo xaliilay labada madax dhaqameed waayahayama dhicin ilaa hadda tiibaa lagu fadhiyey waa tahay waynu ka gudbaynaa madax dhaqameedka laascaanood baa toban jeer tale ula tegey garajaca garaan ismaaciil waad maqlaysay
حكومة مركا أنا وخلد هذا أنا كياب غير مدوشو وحلو بعيا سدين هذا وحل لا